السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب قروح ذا بدن ولا لها قروح ذا بدن سود وادا واني او حفص أحمد ساكة وحان صعد السوشيال كي قيب كميدة او كو يعاونايين او صعد السوشيال كو حاجر قيب كميدة او التون براتون لدهو وحي عاويان هويدا يلمها هدي هويدا إيه إلمها إسفهمي وايان إلمها أقوم سو جاري كوب إيه تمن سنة لبا إيه تمن سنة سدح إيه تمن سنة أبل عن ما تهي إسفهمي لا دين أدي أسجا هدي أدي أسجا إسفهمي لا دي هين وكعاونا يا إلمنا ما كعقادنا يا وحميهي ما مرك أدي إلمها قد إسفهمي لا دي هين إن أد سوشيال أبيترين كا أما إلتون براتون كا اللي حريرتي سوشيال أبيترين كا إنا اللي حريرتي أترادو حربا وح فاميلي براتيش تيلا لدوها وسوشيال كا لحيز كشقيا بحي أشقيا إلمها إيهو يدا إسفهمي وايا أما سيدي دو كلا دبات مكو هيسا إن إلمي مكا مقيهين إلمها دي كا مقيهين بحي كوكو عاونايا سيدي أديغا إيه سوشيال كا أدسكو فهمي لهايدين بيكا عاونايان بليس لحرير ان اني مركز وان هيستي ولا تليا شيدا ان هدي اي نقطة حق دقالة وكل تلينايان هدي اي نقطة المها سيدي اولا دقمي لهيد وكل تلينايان هدي اي نقطة اشبارين كسيدي وحي كسوغلا او دقالة او دولو دكا سوغلا اما هدي اي شقي سيد اي كل تلين لهايان سيدي المها لعقو قوش بارنين لهيد سيدي تاشي قلتي المها لعبت المها لسيو او ير او المو مركو بحا صبحي قراعي وحمورو با اد اصين لهيد لعبت اتا اقو جي جي بسيد اد بورسيس اقو قر لهيد اسبوعي اد اصين لهيد علشان دقالة هاقا يادي المها سيسكو فهمي لهيدين وكالا شقينو يا بليس دي اذن هورو وقبينين لحرير أني واحد الحريري الحمد لله لو بدي يكون يلحي تبان كي ألمع لي قاضي لو بدي يدويله هرا لي قاضي إن تانو ويل كذن بدالينين إن مركي بقى أني معلمات سكول أني جانا أي أو معلمات في عنا هاد ومعلمات إن هاد في عن أو ده مثلا السلام كسر جيد بوصي عن هاد أي أيوة حرتي إن وح بدن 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 وأنا أقول إن كفائدي من كفائدي وانا لا شقايا وانا كفر حسنا هاي كبعد اذي سوشال ابيترين كاسو يصر حرمي واني ايضا وان كلا تقني دن هادانا مفري سنين اسلا سيدي سيلا مدى وحن رادي سوشال ابيترين كلا وقيب كلا احافت كلا وكو قولستي ومركي عن قدم مليقا هادانا دب ورادي inaan helo xiriirkaas ii soo noqdo alxamdulillaah waa ku guuleystay wuu ii soo noqday wax badan iga caawisay maxkamada haddii taa warqada iigu qortay in ayada aan mar kasta la kulmo ila taliso hooyo oo ilmaheed u baahan aan ahay waxaa dhacday in anii sooshaalku subax aan wada hadlaynay aan ballan ka haystay markii cabdi raxmaan la iga qaaday cabdiraxmaan si ku mid gaara reero loogu geeyey reeri yaal dhaha waa laga wareejinayaa reeri intii laga wareejinaya waxay qaadatay muddo reeraha waa la ii keenay markii hore markii xaq waxa u leeday markii ilmahaaga reer loo dhiibaayo in lagu yeero lagula tashto lagu dhaho reerka noocaasa halkaas degan waxaas bartay baa ilmahaaga loo geynayaa haddii aad diidid waad diiday haddii aad yeeshidna waad yeeshay aniga reerka markii ninka iyo naagta la ii keenay hooyada iyo aabaha hadda wiilkayga cabdiraxmaan yar haysto la ii keenay waxaan isku dayay reerka markii la ii keenay ninka baan i qancinin laakiin maamada maamo fiican waaye ilmana way haysteen sida xaqiiqada ah inuu yara waxay haysteen 4 sano markaas jiray olredi hadda wuxuu jiraa sanadii bar cunugeygaba jira olredi hadda 5 sano wuxuu jiraa adoo cunug yaro markaas yar u haysteen marka waxaan ku yiri cunug yar maadaama reerku haysto
qodobadii aan ku diiday waa maadaama cunugii reerku haysto, maadaama cunugaas yar hooyadiis iyo aabihiis u joogaan, maadaama cunugeyga hooyadiis iyo aabihiis uusan arkaynin, maadaama cunug madow u yahay, halkaas cunugeyga in wax yar cuqdadi gasho ama uu niyad jabo baan ku diidayaa reerkan. Oo cunug marka uu guriga joogo waalidkiis u joogaan, cunuga kale waalidkiis maqay, waa dareemi kartaa isku si ma noqonayaan, isku moralna ma noqonayaan, ayaga taasoo dhan ma fiirinin. Waxay dhahayaan reerkan waxaan fiirineynaa annaga waxbarashadooda iyo inay ilmo u baahan yihiin, taasaa muhiim noo ah. Marka muhiim waxaa ka dhigaysa inaa cunuga u dhiibno, taasaa muhiim ka dhigayso. Waxaan ku dhahay okay, adigu siyaa u diiday, layma dhegeysanin, waayo laguma dhegeysanayo oo wax lagu dhegeysanayn, arrintiyaa degdeg ah, reerkiina ilmay rabaan. Marka waxaa la yidhi okay, waa u dhiibeynaa, iga dhiibina iyo waa u dhiibeynaa ay sheekadeena noqotay. Waxaana soo dhexgelay family brat ishteelaha oo qeyb ka mid ah socialka waaye, waxaana soo dhexgaleen baraatiradaydii, adigu way ka madax adeegeen, dan way u dhiibeen. Subaxii dambe markii loo dhiibay, kuwii ilmaha iga qaaday intuu caloosha ku jiray ama markuu isbitaalku dhashay, warqad iga soo gudbiyey ee ilmaha iga qaaday, iyo kuwii sooshaalka kale ahaa ee baraatirada ii ahaa markii hore oo Cabdishakuur baraatirka iga ahaa, ilmaha mas-uulka ahaa, wada hadlayna subaxaas, way iraaceen, wadahadalku isku fahmi weynay, waxay isku dayeen in maxkamadda ay ila bahalkeeyaan, maxkamadda ila markii maxkamadda la ii diray, maxkamaddii ay ku qanciyaan in aniga aan saas ku diiday, iga raali ahaada maxkamadda aniga aan saas ku diiday. Marka adu howlo dheedheer dan adiga reerka ilmahayga waa loo dhiibay, Cabdiraxmaan reerka waa loo dhiibay, hooyadu hooyo xun ma ahan, hooyo fiican xoogaa furfuran waaye, caasimadana uma dhalanin, Brooklyn gobol dhehe dhalatay, inta taqaana way taqaanaa oo waddan ku nool Brooklyn. Marka dadka Brooklyn ka imaadana kolay dad xun ma ahan, laakiin badanaa ayaga iska dhal ma aha, Australian ah, laakiin alxamdulilaah aniga Ilaahay wuxuu igu aadiyey oo ilmahaygo dhan ku aadiyey dad Australian iska dhal ah, sababtoo ah tii adoo ajaanib aa lagaa qaado, ajaanib kale ilmaha looma dhiibaayo. Intaasan ku calalsama sababtoo ah maadaama aniga aan ajaanib ahay, ajaanib kale oo ila diir ahayn oo ila bahalki ahayn looma dhiibaynin. Waxaa loo dhiibaa qof waddanka u dhashay, qof sharciga waddanka haysto, qof waddanka wax ku bartay, macalimad waaye, naagta wiilkayga hayso Cabdiraxmaan, aabahana macalin waaye, Cabdishakuur waxaa haysto reero macalimiin ah oo labaduba ay macalimiin yihiin, aabaha iyo hooyadu. Cabdishakuurna Cabdixaafidna sidoo kale waxaa haysto macalin Ingiriisku asagu u dhashay, macalin muusig waaye, hooyadana macalimad iskuul waaye, laakiin Cabdishakuur labaduba macalimiin iskuul waaye, Cabdiraxmaanna labaduba macalimiin iskuul waaye. Marka kolay dabcan ilmuhu wax badanay fahmayaan oo wax badanay ka baranooyaan, oo luuqadadu ilmahaygu saa'id u yaryarin, haddana maasha allah tabaarakallah sida ay wiilashayda wax barteen. Hadda Cabdishakuur wuxuu ii dhigtaa iskuulka galaaski ka horeeyey, si iskuulka uu u aado sanadka dambe. Cabdixaafidna wuxuu ii dhigtaa iskuulka galaaski ka horeeyey si uu sanadkan iskuulka u aado. Cabdiraxmaanna wuxuu ii dhigtaa kindergarten, meesha xanaanada ilmaha ah. Dhammaantood luuqadda aad bay ugu fiican yihiin, dhammaantood luuqadda si fiican bay u qoraan, dhammaantood luuqadda si fiican bay ugu hadlaan. Cabdiraxmaan weli qoraal ma gaarin asagu, laakiin akhriska iyo ku hadalka aad buu u fiican yahay, aad baan uga helay. Please ambilis channelkayga, hadaa ku cusubtay subscribe-ta iyo like-ta iyo share-tu waa ii muhiim. Codkaygu waa inuu meel dheer gaaraa, awalba idinka ay caawinayseen. Haddana waxaan rabaa sidii si kasii wanaagsaneed ii caawisaan, meel dheer codkaygu gaaro, ummadda Islaamka ii soo duceeyaan. Hooyo saddexdeed ubadka ahaa ay dhashay laga haysto waa xanuun. Hadda saaka maalin kastoo khamiis horta faraayaan ahay ama fasaxaan ahay, sababtan fasaxa u ahayn waxa waaye khamiistan haddii aan ilmahayga arkinin, Cabdiraxmaan arkinin, khamiista dambe Cabdiraxmaan arki jiray, laakiin hadda ma arkaayo.
sababta waxa waaye saaka aan ayaga ballan uga qabsaday sidaas si la mid ah maanta geninka dambe waxaan isku dayayaa inaan sokol jiisdayga la hadlo oo ayadana aan ballan ka qabsado isla maanta sababta markaan dhaho waxba iga dhex guuxaayo ama waxaan rabaa meel aan ku nafiso way ii qabataa ballan waa gabar wanaagsan hadda hooy keligeeda tahay meel aa ku nafistada u baahanta wax badana ka caawinoya aniga dhibaatada igu dhacdan kuu sheegooya xaqiiqada ah sokolojist inaad leedahay waa muhiim sokolojistu maa inaad waalan tahay maahayn wax kaa khaldan yihiin laakiin waxaad saxaysaa khaladka aad gashay sababtoo markaad kusoo nafisto tiraahda maanta saana igu soo dhacday saana igu soo dhacday saana igu soo dhacday waxay kaa caawineysaa waxyaalo badan marka fideoga maraba inaad kusii dheereeyo midda labaad social abater inaad yeelatid waa muhiim haddii hooyo keligeed aad tahay waad aragtay wiilashu markay 12 sano soo gaaraan ama 11 sano ay soo gaaraan ama 13 sano ay soo gaaraan ama 14 sano soo gaaraan madaxay taagayaan teenage waaye marka wax idin dhexgalo waad u baahan tihiin sidaas sameeya wabilaahi tawfiiq anigana subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta igu dadaala aadna waa u mahadsantihiin iyo aad iyo aad baan idiin jeclahay kumantiyadiina quruxda badan waan arkay sidaad ii caawinaysaan waan arkay dadka igu soo biirayna waxaan leeyahay walaalayaal soo dhawaada insha allah biidn illahi alkarim dad badanoo wax iga codsadayna waana soo dhigi doonaa qof kasta oo su-aal ii qabo commentiga ha igu reebo sababta ilmahayga la iga qaatay dad badan ay soo weydiiyeen laakiin insha allah biidn illahi alkarim intad gadaal iga cusub oo dhan youtube-kay gadaal ha ugu noqdaan laakaha media ha kasoo dhegeystaan maxamed buusku youtube-kiisa kasoo dhegeystaan xamdi xarag ha kasoo dhegeystaan xamdi galgacal kasoo dhegeystaan axmed ilaawaaqix ha kasoo dhegeystaan qofkii rabo inuu qisadeyda ogaado kaygana waa muhiim inaad subscribe ii samaysaan share ii samaysaan sababtoo anigu idinkan wax idinku ahay dhibaatada jirta waxa waaye caqabado badan ay hortaagan wax badan oo aan qarinayo igu dhex guuxaayo way jiraan laakiin muhiim waxa ii awooda jirkiina ducadiina walaalnimadiina muhiim ii ah xafsa idin leh peace and love.